kulanti wacan daawadayaal dhamaantiin meel kasta oo joogtaan ku soo dhawaada channelka wararka ee Samakab TV saakana qodobada barnaamijka aan ku eegi doono in kugu soo gudbin doono waxa kamida madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta waxa la sheegay inuu booqasho ku tagayo Somaliland sababtu maxay tahay goorma ayuu ku tagi doonaa waan eegi doonaa sidoo kalena waxa inii soo gudbin doonaa xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya waxa ay si adag uga soo horjeesteen dowladda Soomaaliya oo ay sheegeen inay cadaadis xooggan ku hayso doorashada Jubbaland waxa ay sheegeen inay dowladda ka difaaci doonaan Jubbaland Al-Shabaabna waxay isku dayeen inay weerar ku qaadaan degmada Afmadow deegaan hoostaga oo lagu magacaabo Qooqaani halkaas waxaa looga dilay maleeshiyaad badan waxaana halkaas la arkayay meedadkooda iyaga oo jiidanaya waan eegi doonaa xaaladda Afmadow iyo wararka ugu dambeeyay barnaamijka waxaa sidoo kale kugu soo gudbin doonaa madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Danny waxa uu guud ahaanba isbeddel ku sameeyay maamulka gobolka Mudug iyo Garsoorka sababtu maxay tahay dhul gariir xoog badanna waxa uu ruxay dalka Jabaan soo dhawaada daawadayaal qodobadaas iyo kuwa kale oo faahfaahsan oo gudaha dalka iyo caalamkaba ku saabsan warar ayaa sheegaya in madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta uu booqasho ku tagayo magaalada Hargeysa xukuumadda Muuse Biixe ayaa markii uu horeysay ka hadashay in madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu booqasho ku imaanayo caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Yasin Faraton ayaa sheegay in weli si rasmi ah aan loo qorsheynin socdaal Uhuru Kenyatta ku tago Hargeysa balse ay aad u rajeynayaan wasiir Faraton ayaa sheegay in Soomaaliland uu ku rajo weyn tahay inuu mar uun yimaado Uhuru Kenyatta balse hadda aysan jirin wax socdaal ah oo la sii qorsheeyay horta inaga iyo Kenya xiriir fiican ayaa hadda inaga dhexeeya weliba xiriirka inoo dhexeeya muddooyinkii u dambeeyay waxa uu ahaa mid sii kordhiya oo xiriirkii hore ka sii wanaagsan waxaana rajo weyn ka leenahay in xiriirkaas uu sii noqdo mid aad u sii sarreeya wuxuu intaas ku daray madaxweynaha Kenya dalkeena wuu imaan karaa oo socdaal wuu ku imaan karaa sida uu madaxweynaheena socdaal ugu tagi karo Kenya iyo wadamo kaleba waana ku rajo weynahay mar uun in dalkeena uu yimaado madaxweynaha Kenya iyo madax kale oo caalamka ka tirsan laakiin haatan wax socdaal rasmi ah oo aan ku sheegi jiro oo qorsheysan ma jiro maalmihii u dambeeyay baraha bulshada ayaa aad looga hadal hayay hadal qoraal ah oo Twitterkiisa uu ku qoray Rashid Cabdi oo khabiir ah deegaanka Kenya falanqeeyay arrimaha geeska siyaasadda uu sheegay in madaxweynaha Kenya uu socdaal ku tagayo magaalada Hargeysa Rashid ayaa qoraalkiisa ku sheegay in Muuse Biixe uu booqan doono Kenya halka uu madaxweynaha Uhuru Kenyatta uu isna tagi doono dhanka iyo Soomaaliland xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka ee Soomaaliyana waxa ay go'aan kaga dhawaaqeen magaalada Kismaayo ka dhanah dowladda federaalka ee Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland ayaa Kismaayo kaga dhawaaqay inay ka hortagayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ay ku sheegeen inay doonayso inay u gasho maamulka Jubbaland sidii doorashadii Jubbaland oo Koonfur Galbeed oo kale sanatarada kala ah Iftiin Xasan Baasto Axmed Xaashi iyo Ismaaciil Fartaag ayaa sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay qaar ka mid ah musharrixiinta ee been ka sheegeen amniga maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in hadii dowladda dhexe ay isku daydo inay farageliso doorashada Jubbaland ay ka hortagi doonaan isla markaana maamulka Jubbaland ay ka dhacayso doorasho xalaal ah sida ay iyagu sheegeen sanatarada kala ah Fartaag iyo Iftiin Xasan Baasto ayaa sheegay inay socdaan qorshe ay wado dowladda dhexe oo xiisad amni loogu abuurayo deegaanada Jubbaland isla markaana ay qaadi doonaan doorka iyaga dhankooda kaga aadan arintaas maadaama ay la socdaan dhibaatada dowladda Soomaaliya ay ku hayso magaalada Kismaayo maamulka ka jira shalay ayay ahayd markii musharrax madaxweyne Cabdirashiid Xidig uu sheegay in gurigiisa qarax la soo dhigay kaasoo la doonayo in lagu dilo qaraxaas ayuu sheegay in markii horeba saraakiishii keentay ay dib u cishteen gobolka Jubbada Hoose markan hadiin aadnana wararka ka imaanaya degmada Afmadow waxa ay sheegayaan deegaanka hoostaga degmadaas ee lagu magacaabo Bilis Qooqaani inay xalay saqdi dhexe isku dayeen inay weerar ku qaadaan Al-Shabaab waxa weerarkaas la sheegayaa in Al-Shabaab ay isku dayeen inay ku qaadaan fariisin ee ciidanka AMISOM iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ee deegaankaasi ku leeyihiin xalay fiidkii waxa saraakiisha ciidanka ee ku sugan deegaankaas Bilis Qooqaani ay noo xaqiijiyeen in Al-Shabaab dagaalkaas iyaga kaga dileen maleeshiyaad kuwaas oo imiidadkooda ay jiiteen gudoomiyaha deegaankaasi Qooqaani ayaa sheegay in dagaalkaas AMISOM iyo ciidanka dowladda ee halkaas ku suganba uusan wax khasaaraha ka soo gaarin balse howlgalkooda ay ku arkeen dhiig fara badan iyo meydad ee Al-Shabaab wadooyinka ku sii jiideen waxa uu sheegay in dagaalkaas ay markii horeba ciidanku ka sii warqabeen si taxaddar lehna ay uga hortageen
madaxweyne dannina isbeddel ayuu ku sameeyay maamulka gobolka mudug iyo garsoorka madaxweynaha budlaan saciid abdullahi danni oo muddooyinkii dambe ku sugnaa waqooyiga magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug ayaa isbeddel ku sameeyay mas-uuliyiinta gobolkaas ee maamulka budlaan tan iyo markii uu gaaray waqooyiga magaalada gaalkacyo waxa uu halkaas ka waday kulamo uu la lahaa saraakiisha ammaanka bulshada qaybaheeda kala duwan iyo madaxweynaha maamulka dariska la ah galmudug madaxweyne danni ayaa isbeddel ku sameeyay maamulka sare ee garsoorka gobolka mudug isagoona magacaabay guddoomiyaha gobolka mudug ee budlaan iyo labadiisa ku xigeen guddoomiyaha gobolka mudug ayuu u magacaabay axmed muuse nuur halka guddoomiye ku xigeenka gobolka mudug loo magacaabay xasan cabdulaahi warsame wardheere isagoo guddoomiye ku xigeenka labaad ee gobolka mudugna u magacaabay maxamed xasan xuseen waroole sidoo kale madaxweyne saciid cabdulaahi danni ayaa waxa uu kala diray maxkamadda darajada koowaad maxkamadda racfaanka iyo xiriiraalinta gobolka mudug waxa uu si ku meel gaar ah u magacaabay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gaalkacyo maxamed maxamuud jaamac oo horay u ahaa garsoorihii maxkamadda darajada koowaad ee degmada xarfo ayuuna xilkaas si ku meel gaar ah ugu magacaabay magaalada muqdishona xalay askari ayaa waxa uu ku dilay wadeen mooto bajaaj darawal mooto bajaaj ayaa lagu dilay degmada xamarweyne ee gobolka banaadir askari ka tirsan ciidanka boliiska soomaaliya ayaa wada bajaaj waxa uu ku toogtay isgooyska afar iridood ee degmada xamarweyne ee magaalada muqdisho askariga dilka u geystay marxuumka ayaa durbadiiba gacanta waxaa ku dhigay askari kale oo ka tirsan ciidanka boliiska soomaaliya kuwaas oo goobta ka agdhowaa markii uu dilka geystay ayuuna isku dayay inuu baxsado dilkan loo geystay darawalka mooto bajaajka ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo shalay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay xukun dil ah ku riday askari 8-dii bishan wada bajaajo ku dilay magaalada muqdisho gaar ahaan isgooyska tarabuunka ee degmada hodan xukuumadda soomaaliyana waxa ay eedeen kulul ujeedisay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada sida ay sharciga batroolka uga soo horjeesteen wasiirka batroolka ee xukuumadda soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu markii u horreysay ka hadlay arrinta ku aadan diidmada maamul goboleedyada qaar ay ka hor yimaadeen sharciga batroolka ee dhowaan ay meel mariyaan xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka cabdirashiid maxamed axmed wasiirka batroolka ee soomaaliya ayaa sheegay in maamul goboleedyada diiday sharcigaas ay diidmadooda kale yihiin dana gaar ah isagoo sheegay in laga taligeliyay taas oo haddii ay jirta meesha ka saareysa diidmadii ahayd in maamul goboleedyada aana sharcigaas gebi ahaantiisba laga wargelin maamul goboleedyada puntland galmudug iyo jubbaland oo ayaa iyagu sharcigaas ka hor yimid markii xildhibaanada ay meel mariyaan waxaana ay baaq u direen beesha caalamka iyagoo sheegay in xukuumadda ay sharcigaas gebi ahaanbiyadu isku koobtay dhankoodana aanan wax tixgelin ah laga siinin hogaamiyaasha carabta iyo kuwa islaamka ayaa shir deg deg ah ku yeelanaya dalka sacuudiga shir saddex geesood ah hogaamiyaasha qaliidka kuwa carabta iyo islaamka ayaa la filayaa inuu bishan rabadaan 25-keeda ilaa 26-keeda ka dhaco magaalada barakeysan ee maka almukarama ee dalka sacuudiga kulankaas oo boqortooyada sacuudiga ay iclaamisay ayaa hogaamiyaasha waxay kaga hadli doonaan khatarta iiraan ee ammaanka deegaanada badda cas iyo khaliijka qabsoomidda kulankaas ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli ay xaalado adag ka jiraan qaar ka mid ah dalalka soomaaliya siiriya yemen liibiya ciraaq aljeeriya iyo suudaan iyadoona yuhuuddu ay weli dhibaato u geystaan dadka falastiiniyiinta ah ee magaalada qudus ku nool dadkaasoo qaarkoodna lagu sheegay iyaga oo qaxooti ah inay argagixisan yihiin sidoo kale kulankaasi ayaa waxa uu ku soo aaday iyadoo cabsi xooggan laga qabo isku dhacdhex mara milatariga maraykanka iyo kuwa iiraan oo isku dhaaranaya madaxweynaha dowladda federaalka maxamed cabdulaahi farmaajo ayaa lagu casuumay kulankaas waxaana la filayaa inuu ka qaybgeli doono sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo ka agdhow madaxtooyada dhinaca kale madaxweynaha jabuuti mudane ismaaciil cumar geelle ayaa ka mid ah madaxda lagu casuumay shirkaas waxaana uu wargeyska sharqal owsad u sheegay in sacuudiga iyo dalalka kale ee carbeed ee markasta garab taagan yihiin madaxweynaha ayaa tilmaamay in cadow kasta oo sacuudiga soo beegsada uu yahay cadowga guud ee danaha dadka islaamka ah madaxweyne geelle ayaa waxa uu ka hadlay xiriirka uu dalkiisa la leeyahay sacuudiga soomaaliya iyo dadaalka ay dowladda sacuudiga ugu jirto xal u helista khilaafka dhuleed ee ka dhexeeya jabuuti iyo eritrea akhbaaraadka caalamkana waxaa ka mid a dhul gariir ayaa waxa uu ruxay dalka jabaan telefishinka dowladda jabaan ee nhk loo soo gaabiyey ayaa waxa uu sheegay inuu dhacay dhul gariirka awoodda dhexe kaasoo ka dhacay shalay bariga dalkaasi iyadoo ay ruxmeen dhismooyin ku yaala magaalada tokiyo dhul gariirkaas ayaa waxa uu dhacay 20 daqiiqo ka hor inta aysan diyaaraddii ula socday madaxweyne turam soo caga dhiginin garoonka diyaaradaha ee magaalada tokiyo ubucda dhulgariirka ayaa waxa uu ka dhacay koonfurta jiba
oo 60 kilometer dhanka bari kaga beegan magaalada Tokyo, iyadoo la filayo in madaxweena Trump iyo ra'iisul wasaaraha Japan Shinzo Abe ay halkaas maantaba ku ciyaaraan ciyaarta xeegada ama golfka. Madaxweena Trump iyo xaaskiisa Melania waxaa la filayaa inay booqasho 4 maalmood ah ku sii joogi doonaan dalka Japan, waxaana Trump la kulmi doonaa boqorka dalka Japan iyo ra'iisul wasaaraha dalkaas. Kumanaan askar ah ayaa la dhigay wadooyinka magaalada Tokyo, waxaana si ka duwan sidii hore loo adkeeyay amaanka guud ee dalkaasi. Wadahadalka saaxiibyal warkeena subaxnimo intaas ayaynu ku soo gabagabeynayna. Badlan waxaanu ka codsanaynaa hadii aad channelkeena ku cusubtahay inaad subscribe ino saarto, gambalalkana aad taabato si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee wararkeena iyo warbixinadeena isoo gaaraan. Mahadsanid.